kulanti wanaagsan qodobada wararka Soomaali Life Media idin kugu soo gudbin doona waxa ugu waaweyn xogta raisul wasaaro Roblo looga adkaaday doodii kuraasta koonfur galbeed xilli gudiga doorashooyinka heer federaal wafdi ay u dirayaan maanta bay dhab si loo xaliyo khilaafkaasi farmaajo oo farriin mar kale u diray ciidamada xoogga dalka kadib kulan uu la qaatay xalay waxyaabaha ay ka wada hadlinayaan halkan idin kugu soo gudbin doona mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo qarax lagu weeraray iyo qasaare xoogan oo ka dhashay warka ayaa idin kugu soo gudbi doona iyo qaar ka mid ah madaxweynaha musharaxiinta dalab culays u diray madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan dhamaaday farmaajo qodobada iyo qodob kale oo diyaar garoobay oo ayna tabintaan ku faahfaahino mar kale kulanti wacan oo wanaagsan waa 13ka bisha 4aad 2022 waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwa kale oo ay faahfaahintooda gudagalna fadlan nagala qayb qaada baytanka muqaalkan adigoo baraa kareey bulshada ku sii share gareynayo alaab halkan waxa idin kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka waagaag hadii ayno ku bilowno 4 kursi ee gudiga doorashooyinka heer federaal ee xayiraada galiyeen ayaa la filayaa in la fasaxo sida ilax ogogaaliya oo lagu kalsoon yahay inuu xaqiijiyaan waxa maalmahan ba socda cadaadis ballaaran oo ay beesha caalamka ku saareysa xafiiska raisul wasaare Roble la taliyashii si gudiga doorashooyinka ee feed ee ku aadan in si degdeg ah shuruud la'aan loo sii daayo kuraasaasi la xiray kuraastaas oo ka mid ah kursiga hadalhaynta badan dhaliyay oo hob 86 uu ku soo baxay Fahad Yasin Haaji Daahir kaas oo khilaaf xoogan ka dhex dhaliyay raisul wasaare Roble iyo filla Soomaaliya ayaa la toonsan yahay in hakintooda ay siyaasada ka dambeyso si gaar ah kursiga Fahad xoga lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijinaya in beesha caalamka ee luqad adag kula hadashay dhinacyada Soomaalida isla markaana cadaadis 24 saac la soo dhaafay ku soo kordhisay xafiiska raisul wasaare Roble iyo xubnaha kamida gudiga doorashooyinka shir muddo saacadaha ka socda hoteelka Dekelo ku dhexmara xubnaha aad ugu dhow raisul wasaare Roble sida wasiirka waxbarashada Abdullahi Carab wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta gudoomiyaha gudiga feed ku xogeenkiisa xubnaha ka tirsan gudiga doorashooyinka ayaa loo xilsaaray inay ka soo talab bixiyaan go'aanka laga gaaray kuraastaasi iyo sida lagu xalin karo cadaadiska reer galbeedka cadaadiska caalamiga ah ee beesha caalamka ay saareen kadib xafiiska raisul wasaare Roble ayaa go'aansaday in xubnaha ka tirsan gudiga feed loo diro maanta magaalada Baydhabo kadibna ay sii daayaan kuraasta xiran iyadoo loo muujinayo in xalka baxsan beesha caalamka lagu xaliyay xubnaha ka tirsan safaaradda UK Mareykanka midowga Yurub xafiiska qaramada midoobay ee hawshan garwadeenka ka ayaa aaminsan inuu dhaqaaqay tareenka doorashada xaflada dhaarinta ee waqtigeeda ku dhacayso iyadoo la filayo in kuraastaasi la fasaxo ilaa galabtay ilaa caaway ama saacadaha soo hore ee biri maamulka koonfur galbeed ayaa hore u qaaday shahaadaysiinta xilibanada iyo ka qaybgalka xaflada dhaarinta xilibanada cusub oo maalinta biri 14ka abril maalin qamis ay ka dhici doonto teendhada afisiyon ee magaalada Muqdisho koonfur galbeed ayaa ka carootay kadib markii 3 ka mid ah kuraasta laga soo doortay deegaanadooda ay gudigu ku amray in doorashadooda lagu noqdo sababo la xiriira qalalaad ka jiray sida ay gudiga sheegeen hogamiyaha maamulka koonfur galbeed lafta garan ayaa raisul wasaare Roble sheegay inuu isaga xayiro oo mas'uul ka yahay kuraastaasi raadinayaan qof kooxdiisa balse uusan ku guuleysan sidaasna ay ka dambeysay inay ku dhawaaqaan go'aankaasi xafiiska Roble waxa dhawaanaha ba socda wada hadalay xilibana bilaabeen oo markii dambe uu ku soo biiray hogamiyaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor balse waxna jeeda oo la taaban kara kama soo bixin inkastoo Qorqor uu wali ku sugan yahay Baydhabo xubnaha gudiga loo diray ee Baydhabo ee doorashooyinka maanta ayaa imaanaysa iyadoo xubnaha beesha caalamka wali ay wadaan dadaal ay ku raadinayaan kuraasaasi la xayiray la fasaxo iyagoo cadaadis saaraya raisul wasaare Roble gudiga doorashooyinka ee feed ee heer qaran inkastoo gudiga doorashooyinka ay shaaciyeen goobtii lagu qabalahaa munaasabada dhaarinta xilibanada 14ka bishan haddana ma cadda xubnaha gudiga loo diray Baydhabo inay horseedi doonto in dib loo dhigo dhaarinta xilibanada jadwalka dhaarinta ee 14ka bishan lagu qaban doono teendhada afisiyon maadaaba koonfur galbeed badi xilibanadeeda ay ku sugan yihiin halkaasi markana waxay faafana dheerada ka soo baxayaan qasaare ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Xeebeedka Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose kaas oo lala beegsaday mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland qarax ayaa si gaar ah u dhacay xaafada Farjana gaar ahaan laanta Siinaay iyadoo lagu weeraray hooy halkaas ka degan yahay madaxa hawlaha degada magaalada Kismaayo iyo mas'uuliyiin kale inta la xaqiijiyay qaraxaasi waxa ku dhintay ugu yaraan 2 qof oo mid ay tahay haweeney xamil ahayd iyadoo wiil uu dhalay oo halkaas ku dhaawacmay 14 jir aha iyo ruux kale dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira qoyska reerka sida la sheeciyay afayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Jaamac Axmed Cali
afhayeenka ayaa sidoo kale xuseen qaraxa kadib ciidamada amaanka ay sameeyeen howlgallo baaritaan isla markaana ay ku soo qabteen dad ku dhow 20 ruux. Wadooyinka lasoo dhaafay waxaa magaalada Kismaayo ka dhacay falal lidku ah amniga, kuwaas oo isugu jira dilal qorshaysan, qaraxyo ay geystaan khasaare kala duwan, iyo falal kale oo lidku ah amniga. Laamaha amniga magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaana wada saaka baaritaano dheeriya oo ay ku xaqiijinayaan amniga magaaladaas maadaama mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland weerar qorshaysan lagu qaaday. Markaana Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya madaxweynadkiisa dhamaaday, ayaa shalay xariga ka jira dhismayaal cusub ee lagu soo kordhiyay xarunta wasaaradda gaashaaniga ee magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa wasaaradda gaashaaniga kaga qayb galay xuska sanad guuradii 62 ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 12kii shalay ku beegneed 62 sanad guuradii ka soo wareegtay. Sidoo kale, Farmaajo ayaa xalay bacad al-afur kulan kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha kale ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo kula dardaarmay hagaajinta amniga dalka iyo sidoo kale la tartaminta dalalka dariska sidii amniga sare loogu qaadi lahaa. Inkastoo waayihii dambe amniga Muqdisho faraha ka sii baxaya, haddana taliska ciidamada xoogga dalka, hogaamiyaasha booliska Nabad Suguda ayuu farriinaha u diray in laga qayb qaato sugitaanka amniga iyo sare u qaadidiisa maadaama dalka haatan doorasho ay ka socoto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waayihii dambe dib u kabasho weyn sameynaya ayuu Farmaajo kula dardaarmay inay mas-uuliyadda saaran ay door weyn ka qaataan isla markaana ay xaqiijiyaan amniga deegaanada ay ku sugan yihiin iyo kan Muqdisho si looga guuleysto cadowga Soomaaliya, waa sidoo hadalka u dhigaya. Ka qaybgalkii shalay sanad guuradii 62 ee ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ee Farmaajo iyo kulankii xalay la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa doodo badan sababay, iyadoo qaar ka mid ah madawga musharaxiinta ay farriinaha u direen madaxweyne Farmaajo waqtigiisii dhammaaday isla markaana uu joojiyo kulamada iyo sidoo kale isku durrada uu ka wado ama adeegsiga danaha qaaska ee ciidamada, waa sida hadalku u dhigaane. Shalay qudbaddu uu jeediyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ku faanay inuu isbeddel weyn 5 sano oo xilka u hayay uu sameeyeen ciidanka xoogga dalka, taas oo ah mid lagu faani karo dowladdiisa. Inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa tabinta wararka Somali Life Media saaxiibayaal, mid la mid ah inta kulmi doona nabadgelyo, fadlan muuqaalka sheergaray saaxiibadaada kala gaarsii, waad ku mahadsantahay daawashadaada.